oo bisha ahayd 14 waxaa na soo weeraray ciidanka Puntland oo naga soo weeraray jiida hawdka. Laba jeer bay kala hadlay subaxdeena waa mar bay soo weerareen kowdii iyo wixii ka dambeeyay ilaa ay galabtii ay gaarisanaa weerar bay nagu soo qaadeen. Weerarka waa la celiyay. Waxaa ka dhintay saddex intaan ognahay saddex waxaa ka dhaawacmayna shan annaga weerarka shalay waxba naguma gaadhin. Saaka subaxdii maqaylaha 7 meel ahayd weerar ballaaran oo laba jiha oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga xagga garowe ambaadgood qaboobe ayaa ciidamo ballaaran naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan dhan walba ahaatee waxaan soo waan ka saaray godqaboobe iyo aagii waana jabinay labadii aagba. Waxaana ka qabsannay 6 baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawaceen maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda ciidanka qaranka jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan dhexdhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa geed joogeen. Wadda Soomaaliland waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan waa May, mar labaadna ciidankiina wuu xaggana waa salaantii buu ka maray, halkanna wuu ka guuleystay.